bishii waxay tahay October 10 labada kun shan iyo toban. Waa ka noqday maanta bishii waxay tahay October 10 labada kun sideed iyo toban. Cotton State waa aad baan u caafimaad qabaa, alxamdulillah. Mahad ilaah bay siiyey, waxa iga maqan iska yar. Waa maalin subax ah oo arbaco ah, saacaddu waxay tahay umaleyna 7:30. Alxamdulillah, mahad ilaah baa iska leh waxaa sameeyey iyo waxaa sameynba. Ma doonayo waqti qaaliga inaan halkan edmiton ama waqti qaaliga kulmiyo, sad wax faa'iido ay ku jira aanan jirin. Insha allah waxaa isku dayn doona intaan noolahay inaan nolosheyda isbedel ku sameeyo insha allah. Dhaartii aan dhaartay aan oofiyo waxyaabaha malayacaniga bal T F C P R naag dhiig sawr qaw aan iska dhaafo insha allah. Taasaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum.